kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 344-aad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan todobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee badqabka cuntada oo sanad walba laga xuso adduunka oo dhan. maalinta caalamiga ah ee badqabka cuntadu waa maalin aad qiimo weyn ugu leh adduunka oo dhan, iyadoo sanad walba marka la gaaro 7-da bisha juun laga xuso adduunka oo dhan. muhiimadda ugu weyn ee looga gol leeyahay maalintan ayaa ah sidii bulshooyinka caalamka loogu baraarujin lahaa muhiimadda weyn ay leedahay in lala socdo amaba laga warhayo badqabka iyo sugnaanshiyaha cuntada. waxyaabaha lama huraanka u ah badqabka cuntada ayaa waxaa ka mid ah nadaafadda, tayada, iyo la socoshada heerarka cuntadu ay marayso laga soo bilaabo beeraha iyo warshadaha ilaa laga soo gaaro goobaha cuntada lagu isticmaalo sida maqaayadaha, guryaha, iyo goobaha kale ee dadku ay door bidaan. badqabka cuntadu waxa uu kor u qaadaa heerka caafimaad iyo nolosha dadka dunidan ku nool, iyadoo cuntada aan laga warqabin badqabkoodu uu noqdo mid wasaqaysan amaba sumaysan, taas oo sababi karta cudurro aad u badan. haddaba dhegaystayaal, si aan u helno xog dheeri ah oo ku saabsan badqabka cunnada ayaan waxaan la xiriirnay madaxa waaxda cilmiga kimistriga ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed, Professor Aamina Sakali, waxaana aan ugu horeyn weydiinay su'aal ku saabsan waxa badqabka cunnada ama food safety gu yahay. waa mahadsan tahay saal. badqabka cuntada oo afka ingiriiska loo yaqaano food safety waa nidaam cilmiyeysan oo scientifica maaraynta cuntada food handling, kaydinta cuntada food storage, iyo diyaarinta cuntada food preparation si macaamiisha consumerka loo ilaaliyo oo loo siiyo cunto oo ku jirin contaminant, kuwaasoo contaminantka cuduro badan keeni kara. si loo helo wax soo saar oo cunto caafimaad leh oo waara sustainable growth iyo nidaam cunto food system, badqabka cuntada food safety, haqab-beelka cuntada oo food security ah waxay ka kooban tahay 3 tier. mid waa ilaalinta cuntada dadka ku filan la siiyo. midda labaad waa in cunto ammaan leh food safe in la siiyo. midda saddexaadna waa cunto nafaqo leh oo nutritious food in dadka la siiyo. marka haddii aan wax aan ka sheego muhiimadda helitaanka cunto ammaan leh, waxay tahay joogteynka caafimaadka wanaagsan. cunto oo ammaan aan ahayn waxay qabi kartaa bacteria, virus, fungi, toxins, marka kuwaasoo ilaa 200 oo cudur keeni kara. cuduradaas waxay u kala baxaan cuduro faafa iyo cuduro oo chronic ah. cuduro faafa waxaa ka mid ah daacuunka, kuwa chronic oo laga heli kara cuntada oo badqabka leh say food laga heli karana waa ilaa kansarka iyo kuwa badan neurologic disorder iyo waxyaalo badan madax gelina. hadda waxay tahay muhiimadda koowaad ee caafimaadka dadweynaha public health. haddaan rabno inaan helno, waa inaan ku dadaalnaa in aan cuntadeena oo aan shicibka siinayno ay ahaataa mid badqabta. kabacdi muhiim markay safe tahay, haddana aan tayadeeda aan ka shaqeynaa. tayada waxaa aad horta ugu muhiimsan tahay cuntada dibadeedna laga keeno, ayada naftirkeeda waa badqabkeeda waa muhiim in la baaro. aamina, muxuu badqabka amaba sugnaanshiyaha cuntadu muhiim ugu yahay dadka caalamkan ku nool, gaar ahaana dadka soomaaliyeed? badqabka cuntada waxay muhiimi tahay caafimaadka bulshada. sidaan ognahay, cunto aan badqab ahayn oo aan ammaan ahayn unsafe food waxay keeni kartaa ilaa 200 cudur, ayagoo kuwaas qaar communicable ah, kuwa faafa, iyo kuwa oo chronic oo ah aan faafin sida kansarka ama koleeraha. sababta ugu horeyso waa taa hore usoo sheegnay oo kasoo wada hadalnay, waxa waaye in laga ilaaliyo, in la ilaaliyo caafimaadka bulshada. midda labaad waa sabab dhaqaale. haddii aan rabno inaan kor u qaadno ganacsiga caalamiga ee cuntada, waa inaan raacnaa xerarka u dhigan ururka ganacsiga adduunka WTO. marka labadaas muhiim ugu waaweyn in bini aadamka caafimaadkooda la ilaaliyo bulshada public health priority,
iyo inaan dhaqaalaha kor u qaadno oo aan ka qayb galno, waa ku jirnaa, laakiin inaan kor u qaadno ganacsiga caalamiga oo Soomaaliya cuntada. Dalka Soomaaliya waxaa jira dadaalo badan oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo hay-ada qaramada midoobay qaabilsa cuntada iyo beeraha ay ka shaqeeyeen, iyo in la taageero beeraleyda iyo xoolaha dhaqatada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale qorshayaal lagu caawinayo ganacsatada dibadda ka keenta cuntada si loo hubiyo tayada cuntada iyo badqabka cuntada. Waxaa muhiim ah in waddanka uu yeesho shaybaar lagu baaro tayada iyo badqabka cuntada. Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd madaxa waaxda cilmiga kimistriga ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, Professor Aamina Sakali. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan todobaadkan uga hadlayno xuska maalinta caalamiga ah ee badqabka cuntada oo sanad walba 7 bisha Juun laga xuso adduunka oo dhan. Hase yeeshee, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Cabdulaahi Xuseen oo ah sarkaalka hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO u qaabilsan badqabka iyo tayada cuntada, oo aan ugu horreyn weydiinay sida badqabka cuntadu u saameeyo sugnaanta cunnada iyo caafimaadkeeda. Badqabka cuntada waxay aad bay u saameysaa caafimaadka. Marka cunto aad qaadatid badqabta, waxay saameynaysaa caafimaadka bani aadamka, waayo markaa cunto badqabta qaadatid waxaa ku sahlanaanaysa sida cuntada jirkuuga soo saaran lahaa nafaqada ku jirta cuntada. Waa midda labaad, cuntadaas badqabta kuma horseedayso inaad jirran kugu dhacdo, waayo korkaagii mar hadduu nafaqa fiican u soo gasho waxaa badanaa difaaciisa kor buu u kacaya la dagaalanka wixii ama dibadda ka yimaada oo bakteriya noqoto ama waxyaabaha kale noqoto wuu iska celin karaa, adkaysigiisa ayaa kor u kacaya. Marka taasna waa dhan kale ee faa'iido dhanka caafimaadka u yeelanaysa haddii cuntada ay badqabto. Waxaa kaloo cunto badqabto waxay kaloo siinaysaa helitaanka cuntada naftigeeda. Si aad food security u heshid, waxaa u baahan tahay kow, inay cuntada tahay mid badqabta; laba, inay tahay cunto nafaqo leh. Cabdulaahi, maxay tahay in la sameeyo si loo maareeyo loona horumariyo badqabka cuntada ee qof walba? Science ayaa ah furaha lagu horumarin karo badqabka cuntada. Sideedaba waa in lala kaashaa science. Markaan science leenana, waxaa loo baahan yahay in kormeer joogto la sameeyo, in la sameeyo cilmi baaris joogto ah oo markastaba haddii kasoo qaad, waxaa la sameeyay warshadeyn cusub. Warshadeyntaas cusub waxaa la leeyahay sidee wax ugu dhimi kartaa badqabka cuntadii, ma zaaidinaysaa mise dhibaato kale la soo baxaysaa? Marka waxaa keliya taas caawin karo waa inaa science-ka, waa inaa la sameeyaa baaritaan, cilmi baaris la sameeyo. Isla markaas waxaa kaloo la sameynaya kormeer joogto ah, waxaa la dhaho surveillance, afka qalaad lagu dhaho, waa in la sameeyo surveillance. Waayo surveillance-ku wuxuu ku anfacayaa haddii uu cudur dilaaco oo la xiriira cuntada, si layskugu xiro cudurkaas dilaacay inuu ka yimid cunto suxun ama wasaqowday. Marka markastaba dowladda iyo jaamacadaha waa inay iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha waa inay markastaba sameeyaan cilmi baaris, ay ka soo qaadaan meelaha cuntada lagu sameeyo sida kawaanada, sida warshadaha, sida beeraha, inaan laga soo qaado sida xoolaha meesha lagu dhaqo, in laga soo qaado sambalo la baaro cuntadaas sunbaa ku jirto, wax contaminants waxay dhahaan mise kuma jirto. Marka sidee badqabka cuntadu gacan uga geysan karaa horumarinta haqabtirka ababa helista cuntada iyo adkaysiga cuntada intaba? Marka badqabka cuntada waxay saameyn fiican ku leedahay dhaqaalaha
iyo nolol maalmeedka qofka iyadoo la sugayo in cuntooyinka ay gaaraan heer ay yihiin cunto aad u habboon. Marka waxaan dhahay cunto soo saarayaasha iyo kuwa ka beeca mushtara waxay ka helayaan kalsooni suuqa, kadibna macaashkooda ayaa kor u kacay. ugu dambeyn, Cabdulaahi, sidee badqabka raashinku u caawiyaa dadka isticmaala cuntada iyo soo saarayaasha intaba? Sidee food safety-ga u caawini karaa dadka producers-ka? Producers-ka midda ugu weyn, maadaama ayaga yihiin meesha chain-ka ka bilaabanaysa cuntada. Cuntada waxay ka bilaabataa soo saaridda cuntada, ha noqoto dhanka beeraha, ha noqoto dhankii xoolaha. Labadaasi cuntada ugu badan Soomaa. Marka dhanka xoolaha waxaa laga hadlayaa xoolihii inuu yahay xoolo aan jiro lahayn. Kowd, labo, haddii jiro ku dhacdo oo kasoo qaado uu qufacay ama oo lagu duro daawooyinka qufaca, waxaa loo baahanyahay in la sugo inta daawadaas ay korkiisa ka baxayso oo lama qali karo waqtigaas, waxaa la dhahaa withdrawal period. Marka taasna waa uu muhiim si xoolaha hadhowda marka neefka la qalo hilibkaas uu noqdo mid caafimaad qaba, waa in uu sugaa waqtiga oo xisaabiyaa. Mid kastaba waa la yaqaanaa antibiyootik kastaba waqti bay uga baxdaa jirka neefka. Marka taas waynu aad u tixgeliyaa dhankii taas waa dhankii xoolaha. Dhanka beerahana badanaa dhanka nadaafadda oo fayadhowrka iyo dhanka isticmaalka sunta cayayaanka. Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Xuseen oo ah sarkaalka hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO u qaabilsan badqabka iyo tayada cunnada. Markana dhegeystayaal, aan ku yara dhasanno hees ka hadlaysa tacabka beeraha dalkeenna. Tay dhegeystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysay tacabka beeraha dalkeenna, waxaana ay u dambeysay barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay markale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbi aragtiyadiinna adinkoo unoogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada. Adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.